ciidamada booliska gobolka Togdheer ayaa howlgallo waxa ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolkaas. Cabdiraxmaan Camaar ayaa warkan soo diray. Ciidamada booliska ee gobolka Togdheer howlgal ay habeenimadii xalay ay fuliyeen ayaa waxa ay ku soo qabqabteen maandooriyaha khamriga, kaasi oo tiradiisu dhammayd 412 litir oo khamriya. Waxaana ay ciidanku khamrigan ka soo qabteen mid ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer. Siyaabaha ciidanka khamrigan u soo qabteen waxaa faahfaahin ka bixiyay taliye ku-xigeenka ciidanka booliska ee gobolka Togdheer Yuusuf Shire, iyo sidoo kale taliyaha howlgelinta ciidamada booliska ee gobolka Togdheer. Waxaana ka mid ah hadalladoodii kowdeedii waxaan howlgal xoogan ciidanka booliska gobolka Togdheer uu ku soo qabtay khamri dhan 412 litir iyo baabuurkii siday. Wuxuu kaloo ku qabtay saddexdaa eedaysane oo uu ka mid yahay ninkii ganacsadaha weyna khamriga ee caanka ahaa Iska Mirshe, ninkaasoo maaragtay ah ragga ku caanbaxay ganacsigiisa, ragga maaragtay muddooyinka badanna ku xidhnaa, beryo dhaweyto lasoo xabsiga ka dhammaaday, soo baxay shaqadiisina halkii ka bilowday. Ilaahay ayaa subxaanahu watacaala gacanta dib loogu soo geliyey isagii iyo laba muxuu ahaa shaqaalihiisii ah ayaa gacanta lagu soo dhigay. Waxa arrintaas ku sii mudan booliiska gobolka Togdheer taliyaha masalaha qabri gorod waxaanu codsanaynaa in si degdega loo xukumo, si degdegana loo dhaafiyo gobolka oo loo fogeeyo. Waxaanu haynaa khamri ay tiradiisu dhan tahay 412. Wax jajabay oo waliba jira oo gaadhiga dhexdiisa ku jajabay. Khamriga isaga waxaa laga soo qabtay xangeeyada ayaa laga soo qabtay. Gaadhigaas qof buu soo jiiray, weliba nin odaya buu soo jiiray. Waxaa ka howlgalay ciidanka degmada qabri gorod. Waxaa kaloo ku lamaaneeyey oo lagu xoojiyey ciidanka saldhigga dhexe. Waxaanu hadda ku tiraynaynaa khamrigii oo isku dhan tiradiisuna ay tahay 412. Waa 7 kartoon oo xidhan 25-ka iyo intaa kale daadsanta ahee furan. Waxaanu uga degaynaa dadweynaha inay iska ilaaliyaan. Cabdiraxmaan Camaar, Telefishinka Caalamiga ee Somnews, magaalada Burco. Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo Dahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawiilada Dahabshiil. Haddaba macmiil, adeegan cusub ee casrigaahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga ama hawsa goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.